kulankan ayaa ahaa mid xisbiga mucaaradka ah ee waddani uu ku guddoomay musharax maxamed cabdilaahi jaamac boox oo urta tamaya doorashada golaha wakiilada ee gobolka hargeysa waxaana munaasibaddan oo ka qabsoontay hoteelka baraar ee magaalada hargeysa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka siyaasiyiinta ganacsatada iyo aqoonyahanka mid ka mid ah beelaha dega gobolka gebile kuwaasi oo cududoodii taageero ku biiriyey xisbiga mucaaradka ah ee waddani waxaana kulankan oday dhaqameed aqoonyahan iyo dhallinyaro kala duwan geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee waddani oo si weyn u soo dhoweeyey musharax maxamed cabdilaahi jaamac boox mar labaad baan ku celinayaay musharaxii reer xareed bare ee gobolka maroodi jeex gaar ahaana degmada gebile waa maxamed cabdilaahi aw jaamac boox waana kale aan fadhiya naga gudooma iyo dadweyne halkan isugu yimiday waa mahadsan yahay kolley toole waxay soomaalidu tidha hadal anigaa hadhay looma idhaaho sidaa uu sheekhu yidhi ayay dhammaan naga wadataay ku gabay waxaad naga gudoontaan ood si xaqiiqo ah nooga gudoontaan oo migilo leh oo aan lahayn kala hadh rag iyo dumar caawa iyo beriba ku talagala inaanu musharaxaa iyo beeshii oo hadiyada idin wadno taasina waa hadiyad madaxda xisbiga waddani horta xisbiga waddani gobolka gebile wuxuu ka ahaa agoon maanta waxaanu u soo doornay oonu u sidnaa ninkii agoonnimada xisbiga ka saari lahaa gobolka gebile waxa weeye wax waliba wuxuu leeyahay macalin buu leeyahay marka inaanu anaguna gaariga raacno anaan gaari indhala anaan raacin gaadhiga iyo dirowlka yaan sa soo doonanay waanaad naga gudoomaysaan ujeeddada haddaanu baxo waxaan idiin wadnaa xusbiga waddani oo aada u qurux badan oo aada u sharaf badan musharaxa da'da yar qiimaha badan yaan idin wadnay maxamed cabdilaahi jaamac boox waa nin cod iyo cududba ku soo korinaya waxaan leeyahay naga gudooba maxamed cabdilaahi jaamac xisbigana waxaanu ka doonaynaa inuu naga gudoomo musharaxaanu usoo naqaynay ee ranka ah ee gobolka maroodi jeex ka sharaxan nima yahow aad iyo aad baa u mahadsantihi waqtiga inagu gaaban waanu idin mahadnaqaynaa waa waxaanaanay loobaynin anugu waxaan si kal iyo laaba u soo dhoweynayaa xildhibaan boox oo ah nin kartile oo dhallinyaro ah dadka golayaasha shacabku ay u baahan yihiin qiyam kalena waxaad tusaale nool u tihiin deegaanada kale soomaalilan reer waliba maadaama weli joyska ay xaafaduhu leeyihiin inay keenaan xildhibaan boox oo kale ah oo dadka la shaandheeyo oo la hufo oo qofka la hubiyo kartidiisa aqoontiisa howlqabadnimadiisa iyo inuu yahay qof isku filan oon golahan u dhaameyn iyo shaqo tegen inuu yahay maanta iyo miisaanka ka muuqda ayay ka muuqataa inaanu dhuldhacaynin annaga maanta waxaa farxad weyn noo ah gebile hormoodkoodii oonu geli kari lahayd oo abiib halkan ila joogo markan la hadlo idha war naga dah oo xisbiga iyagana dantiisa ciddii cod u keeni karta aanu mar walba eegayno nu qaadanaynay cid noo timaado oo milgaha aad leedihiin leh kolkaynu taxdiiqda ka hadlaynaydu kuma ammaanayno waa mid daba milgaha aad leedihiin leh oo tayadad leedihiin leh oo tiradad leedihiin leh oo wallaahi noo yimid inaanay weli jirin waladii hore aad sheegtay horta waanu qaadanay duuduu baanu ku qaadanay qolooyinkii hore waxaan odhan jiray faxasta baa dambeeya laakiin se la marin maaye booqiyo idinka waan idin wada qaadanay ugu dambeyn waxaa hadalkaa soo gunaanaday musharax aqoonyahan maxamed cabdilaahi jaamac boox isagoo u mahadnaqay dhammaan odayaasha iyo waxgaradka beeshiisa ee u doortay inuu iyaga matalo waxa kale oo uu u mahadnaqay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee waddani ee qalbiga furan ku soo dhoweeyey eed bare ee si aan kala lahayn dhammaantood iskugu raacay inay maanta ii soo sharaxaan inaan u noqdo baarlamaanka aan uga noqdo gobolka maroodi jeex waxaa kale oon halkan uga mahadnaqayaa dhammaan xisbiga waddani iyo madaxdiisa oo intoodii badnayd maanta halkan
aan ku sugannahay mahadnaq balaadhan ayaan iyagana halkan uga mahadnaqaya ma ogtahay inay Somtel bilowday abaalmarinna ajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay waxa kamida abaalmarinahaas dahab microwave TV iyo mobile dhammaan shirkadda Samsung ah account lacag ku jirto oo banka dahab shiil ah dalxiis aad ku degto hoteelada damal iyo waliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000 intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan $5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada ama aad tahay qof u adeegsada ii dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha si aad u hesho xog intan ka badan fadlan garaac 333 ama 111